ducadan badi ku ducayso inta loo guda jiro bisha ramadaan iyo xilli kastaba marka inta bisha ramadaan lagu jirana aada u sii bada ducadan maxaa yeelay ilaahay bisha ramadaan shahru ducaa ayuu ka dhigay waa bisha ducada waa shahru lijaaba waa bisha ijaabada waa bisha qabuulka waa bisha nuurka waa bisha nafaxaadka ilaahay baryadaada ducada bismillah alxamdu lilah allahuma salli wasalim calaa sayidina mawlaana muxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalim ramadaanu kariim waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee ramadaan asxaabteenna ee ku xiran jannalka waxay noogu barteen in haddii jeer aan soo gudbino faa'iidooyin wax kool ah si gaara inta loogu guda jiro bisha aan barakeysan ee ramadaan in waxyaabaha ee ku dadaalayaan ducooyinka adkaarta suuradaha aan usoo gudbino ayaan isku hawlnay insha allah marka maanta waxaan ii wadnaa duco aada ku ducaysanaysid oo aada u badinaysa inta loogu guda jiro bisha ramadaan ducadan badi ku ducayso inta loo guda jiro bisha ramadaan iyo xilli kastaba marka inta bisha ramadaan lagu jirana aada usii bada ducadan maxaa yeelay ilaahay bisha ramadaan shahru ducaa ayuu ka dhigay waa bisha ducada waa shahru lijaaba waa bisha ijaabada waa bisha qabuulka waa bishii nuurka waa bishii nafaxaadka ilaahay baryadaada ducada waa waajibayaa maxaa yeelay marka ilaah kasoo sheekeeyay soonka suu ilaah u waajib yeelay oo aayad farbadan ilaahay uga soo hadlay ilaah wuxuu subxana wa tacala waida sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan ilahi subxana wa tacala saasu yidhi marka hadday ku weydiiyeen addoommadeed anigu waan u dhowahay ilahi lihi subxana wa tacala ka baryo baryadiisa waan ajiibayaa haddoo ibaryo marka ibaryo ilahi lihi subxana wa tacaala marka haddaba ducadan badi ku ducayso ilaahay wuu ku ajiibayaa ilaahay wuu ku aqbalayaa waliba calaa yaqiin yaqiin dhab ah niyo saadiq ah la imow ilaahayna qabuul ayuu ku sii doonaa insha allah ducadu waxay tahay ku ducayso habeen iyo maalin maka lahan xilliga allah xilliga doontid ku ducayso gacmaha kor u taag ilaahayna wax ku weydiiso insha allah ilaah wuu ku aqbalayaa muradaha ilaah u sahlaya insha allah waxaa leedahay allahuma aqfir lii fiihi dunuubi allahuma aqfir lii fiihi dunuubi وافتح لي أبواب رحمتك اللهم اغفر فيه لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا يا الله هذا أنت أسكلي اللهم اغفر لي فيه ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك اللهم اغفر فيه لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا تذكرنا الدعيس كو هذه الدعيس في حرد إلهي ودمي داف إلهي كو داف دمي جيجي بشي رمضان لو دمي جيجي كو داف وإلهي يغفر الباب ذا نحرس هذا وافتح لي أبواب رحمتك الباب ذا نحرس هذا إلهي يغفر إلهي داف لحينا وميتنا كينا النول يوكينا قريوذي ilaahay oo dhaaf oo dunuubtooda dhaaf wa shaahidina wa gaa'ibina keena xaadirkaa joog iyo keena maqanba ilaah oo dunuubtooda oo dhaaf oo ladamigooda dhaaf waxaan leedahay wasaqiirina wa kabiirina keena yar iyo keena weynba ilaahay oo dhaaf wadakarina wansaana keena labka iyo keena dhadiga ahba rag iyo dumarba ilaahay oo dhaaf maxaa dhaafta marka adigoo ducisatay kow waxaa ilaah weydiisatay dami dhaaf labo waxaa ilaah weydiisatay naxariistiisa ilaa kuufura loo naxariista masha allah hadda kadib dadka dhan oo duceysay qof dhintay iyo qof noolba kulli ilaah ubariday haddaba ducaas ku dadaal bisha ramadaan waa bisha ducada waa bisha ijaabada ilaahay noogu naqbala insha allah ducada caam saas aan u dhigno waddankana aan u duceyno ilaah dejiyo waddankana dejiyo amni ilaa noo siiyo istiqraar ilaa noo siiyo abaarta ilaah naga qaado madar khayr qabo ilaah noogu bedelo colka ilaah ku bedelo nabad ilaah noogu bedelo insha allah وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته